taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadan waxay u dhigtaagayaan xilliga mudaharaadka salmiga dalka ka qabanaysan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadan in goormaa ku dhawaaqaysan mudaharaadkaas waqti dhowba la sheegi doonaa in maalin cayiman meedina cayiman waa la cayimayaaba wax la garanayaana ma jirto maxay tahay maalinta waa goorma waa la sheegi doonaa maanta miidiyaan la wadaagnaad arki doonta hadii la yiraahdo hadda barbarkayga midig waxaa fadhiya xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani xogaya saaka waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane maxamed kaahin axmed waxa uu sheegay in xaaladda dalka amniga la adkeeyay aan wax mudaharaadana ka dhacayn arrintaasi ka xisbi ahaan sidee waratadu bismillaahi raxmaani raxiim nin horta amniga annaga wasiirka arrimaha gudaha ka jeeda mar walba amniga Soomaaliland annagu waanu yibinaa isagu waa ninkii shalay lahaa ciidan beeleed baaba ka jira Soomaaliland gudaheeda sumcadarada Soomaaliland busuguna yibinaya ma qabaa inuu annaga amni nooga sheekeeye waxaan qabaa in iyagu sasaxaan mudaharaadkuna waa mudaharaad salmiya oo dastuurka ogol yahay oo sharciguna ogol yahay oo iyaguna afkooda ka qarayaan waxaan arkay isagoo leh haddii markii beriga kulmiye ku qaldamay soo in la saxan maaha kulmiye berigaana uu qaldanay maantana uu qaldan yahay annagu maantana waanu saxanay shalayna waanu saxnay mar walba shuruucda dalkaan eegaynaayo anagu iska mana dhigayno iyagu dad sharci gacantooda ku sitaa iska mana dhigana in iyagu keligood dalka la xijeelo kale leeyihiin laakiin waxaan leenahay waa nidaam iyo shuruuc iyo dastuur oo dalkan ku heshiiyey baa jira oo ummadan wax ku wada leedahay waa nidaamkii aynu wada marno waa doorashada xaq buu u siiyey dastuurka doorashada ee qabo waa mudaharaadka hadda doorashada qabo xaq buu dastuurku u siiyey si salmiyaan u soo bandhigayay amaankii nabadgelyada ilaali labaasan anagu la taaganahay haduu leeyahay anuunba wax odhan kara furina kara xidhina karaa dalkani shuruucda uu leeyahay isaga looga tallaabsan maayo adeer waa la fulinaya wixii la fulinayo xisbigiina mucaaradka ee wadan inta badan waxaa la arkaa oo a dhaliishaan inaan dalka aanay wax ururo aanay ka furnayn maalmihii lasoo dhaafayna sidaa arkayseen ururo badan urur siyaasiyeedo badan ayaa lacagtii bixiyey arrintaasi xisbiga wadan maxaa uga meel yaalla ururadu waa xeer iyo nidaam waxaan isku haynaa doorashada xeerka doorashada dastuurka teeba horeysa iskuma hayno ururo waa la furaya lama furi karo waa taa la furaya la isdiiwaangelinaya ay socdaan waxaa waxaa ku rafto ku meereysta kulmiye oo isagoo doorashadan ka cararay ka galgalanaya ayuu taa ururada mar walba soo horreysiya ururaduna xaq baa loo leeyahay doorashadii ka horreysayna adeer xaq baa loo leeyahay waa in la qabtaa umaan nagu leenahay laakiin marnaba doorasho urur kama soo horjeeda mala hortaagnin gobollada dalka oo dhan inta la arkayey maalmihii lasoo dhaafay dhalinyaro badan ayaa hadlayay oo inta badan dhaliilaya xukuumadda oo lahaa in dalka doorasho 13 November ay ka dhacaysa dalka haddii ay dhaafto dalka waa loo siman yahay arrintaasi ma dad baa hurinaya mise taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee wadani ayaa dareenkooda ka hadlay anugu waxaan qabaa waa dhalinyar muwaadiniina oo dalka leh oo la xijeelo ka leh oo garanaya waxay xaq u leeyihin waxaanay xaq u lahayn oo diidaya waxaan xaqdarada loola imanayo dhalinyartaas waxay ka hadlayaan keliyaata camalaan baa haysa wad ogtahay dalka dhibaata ku dhexaysata cadaalad daraa ku dhexaysata waa la iska xidhxidhaa shaqooyinka looma sina dhaqaalaha dalka looma sina waxaasoo dhan way u dulqaatay liajli wadankooda u ilaashadaan war waxay leeyihiin dadkaasi waar shan sanaan kusoo daawanayo ku dhageysanayo baandhiidkeega waad qaadatay dalka doorasho noo u qaba si inuun isbedel u dhaco oo ay naawilaadoodii rajadii dalkan ay ka qabeen ayaa kaga xidhan doorashadan waayo xukuumaddan iminka joogta way arkeen way tijaabiyeen inaanay waxba u taraynin oo ay fadhii tahay oo aanay dalka waxba kusoo kordhinin hadii ma mooye dee way soo arkeen tay ka hadlayaan nimadu waa taa dhallinyartuye kama hadlayaan wax cid abaabushay wax cidaba ka wadaatoona ma jirtee momentumka siyaasigee taagan iyo khilaafka siyaasigee taagan bay doorkooda kaga aadan arruntii weedhooda ka dhiibanayaan